محمد سعيد محمد أقاسمها واحدة بدبادة إي وزارة هرمارينتا بيرها سومالي لان ولحد لي تلفيش كاي سار أي مركي يقول ريسيكا لي وقت كان حالة أمرا يو أي احتراب بدن أوكوها بسدي ديغا نكترسن سومالي لان كاسي وخسارة سو غارسي بيرا يولي بردو داغ سمال وحانو أقاسمه الشيكي إن ددال دير كوزارة دهان أي كقلين أرينتا أي حا إسلام ركاسينا إن ددال لفرب بدن كوزارة دهان أي كقلين أرينتا أي إسلام ركاسينا وحاو الشيكي ee gaasimuhiin wadamada jaarka ay ka dalbadeen dawooyin lagu la tacaala ay xaase isaguna sheegay in hay'adaha wasaaradda horumarinta beeraha Soomaaliland la shaqeeyo waqtigan ay ka dalbadeen diyaarada ay kula tacaalaan ay xaase waxana kamid ahaa hadaladiisi ayxi waxwi wa muddo joogow loo wafanka ilaa loo buluudii saasoon meelu hawshi wasaaradda beeraha waxay ku jirtaa yaani ilaa bisha juun ama bishii lixaad آخر كده دادال يحوق بدن بس سارتي وزارة بيرها حق دينا لو وعي جنين تيسا يو سهامين تيسا دينا لدقالنكا وحوي واندرني ميلها كل دوان باندرني حق يعني دوين كان يهولها كان هشي سيابي تالهوري وزارة دي هرمت بيرها ويسلستي يو دولة دي توبيا iyo Djibouti heshiiskan wuxuu saabsan yahay inuu saddex di dawladood inuu sameeyaan isdhexgalka ama waxay sameeyaan galitaanka dhinaca sahaminta ama la dagaalanka ayax dawladda Itoobiya imi kuwan dirnay waxaan nari dawooyinkii beeraha noo dawooyinkii ayax noo siiya waa inuu soo jawaabin yani aad iyo aad mahadsan yahay dawladda Itoobiya inuu soo jawaabin gaar ahaan waaxda badbaadada beeraha xidid wanaagsan baan leenahay way noo jawaabtay agaasinkii ilo waaxda badbaadada beeraha waan dirnay emailka wuxuu yiri waxaan hayna kimikalka kimikalkii wax weeye dhinaca deegaankeena markaan eegayna wax weeye waa sunta aad iyo aad waa khatar dhinaca la dagaalankan ayax wax weeye sababta wax weeye waxay joogaan dadkii waxay joogaan xoolaha waxay joogaan daaqii ama deegaan commission فأدي دوين سمتن وحوي سامين وين بسمنس ويقولس المدة ويقولس الدولكا ده بدنا وحوي وحول بحولها يعونس يد وحين قنس يد واسون ده بدنا تاسو حن لري وان شو جنة وحن لري أرنتن إن لقى يعني وزارة هان وزارة هرمون تبيرها وح كونا سندن عين اللي سنتي طبيعي سنتي طبيعي أيح ويا العالم كا ويستعمالين دولة ذا كمي يعني عالم كوي استعمالين Itoobiya waxay joogtaa hay'ad ilaahdo la dagaalanka ayax waliba dhinaca bariga Afrika iyada laftigeeda waan xidhinay waxay sheegeen imika ma hayna sunta ma fahan hay'adii FAO waan soo dalbanay hay'adii FAO wuxuu soo jawaabtay way dirtay imika waan sugeynaa insha Allah inuu noo yimaado insha Allah dooyinka dabiiciga marxiladii ayax kan imika ku jira wax weeye waa ayxii wuxuu gaaray marxiladii qaangaarka waxay la qankaarka yani stage waxay la markuu ku baxay koronkoradi waxay la qankaarka full muunoon ama qankaarka yani kaamil ka muunoon kaaso ku jiray imika wuxuu ku jiraa luuxeybeeni iyo imika ay xakan ku jiray meelaha waa kaasa iyo mid qankaar buu gaaray gooruda kaasanka wax weey waa wali qankaarka full muun gaaray fa labadooda imika way soo galeen loo dhinaca waxay ka baxeen xeebaheenni waa koronkoradii hore doodi aan dalbanay ma faan doodi waan sugeyn insha Allah dabeedna imika marxiladii waxay noqonaysaa insha Allah inuu tayaaradaha inuu soo buufiso meesha tayaaradaha waan dalbanay hadii soo horto gasho inuu tayaarada inuu yimaado insha Allah wadanka hadii ilaahay inuu soo gargaaro maxamed umar daare star tv hargeysa